شليتو لا غبدان نيمبا كوفسان جيري واي ماركي وخبا لا قبان واي جروب با لا كوفسداي ماركي وخبا لا قبان واي نينكي كوفسداي با ديلي ما انت وخي مريسا رغي اني رغ وخ كديان اديغي كوغو سو لابن نولوشادا ايا انكار كو دحي ايداد با كوغو ايمن اي انكارا كوغو دحي وخا ويان رفاد با كوغو ايمن الهينا وا كولو سوغي عقاب تي سي marka aad qofaan dareenkiisu joogin aad dantaada ka gudato walaahi waa arnaad lagu xumaado aad baan horta waxa nay durufaha ay la nool yihiin dadka dhibaateysan ee maskaxiyan waxaan u sanaya waa dad nugul waa dad dhibaateysan iyagoo taxanu naqaba hadana in lagu sii daro durufaha ay la kulmaan maanta gabadha xanuunsan saacida dhibaateysay waa nin reer Soomaalinaana nin Itoobiya ka yimid maaha nin Soomaalida kale ka yimidna maaha waa nin waliba reer Hargeysa amad magaalada ay ku nooshahay jooga weeyaan xeer baynu u baahanahay maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo baxday dhacdooyin mataana ah oo bulshada murugo ku abuurtay markii baraha bulshada ay ku arkeen sawirada laba dumar oo qaba xanuunka dhimirka oo si sharci darro ah looga faa'iideystay duruftooda loona xambaariyay uuraane awoodin xanaaneyntiisa sababtoo ah iyaga u baahan daryeel iyo xanaaneyn joogta durufaha ay la nool yihiin dumarka qaba baahiyaha gaarka ah ee xanuunka maanka ee ku sugan Soomaaliland ayaa wajahaya caqabad nololeed oo kaga imanaya dadka ay ku dhex nool yihiin qaar ka mid ah wadooyinka suuqyada waaweyn ee dalka waxa wareegaya ama darbiyadiisa fadhiya dumarkaasi oo la il daran xaaladda nafsiga ee aan loogeyn goorta ay ka ladnaan doonaan balse kaliya waqtigan tabaya daryeel iyo xanaaneyn gudoomiye xuquuqda insaanka madaxa banaan ee Somaliland Yasmin Umar Haji Mahmud ayaa walaac ka muujisay xaaladda dumarka qaba xanuunka maanka ee ku sugan Somaliland walaahi waa arnaad lagu xumaado aad baan horta waxnay durufaha ay la nool yihiin dadka dhibaateysan ee maskaxiyan waxaan u sanaya waa dad nugul waa dad dhibaateysan iyagoo taxanu naqaba hadana in lagu sii daro durufaha ay la kulmaan waa xirta iyada aan uga xunnahay waxa muuqata marka dayac badan ba muuqda dayacaas oo runtii ay tahay in laga caawiyo cid kasta oo awood u lihi inay dadka garab istaagto laakiin dhibaatadan iyo targetkan laga dhiganayo dadkaas durufaha ay la nool yihiin laga faa'iideysanaya runtii waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga xumaado waxaad ka soo qaadta qof isagu duruftiisii nololeed ba qaadi kari la oo maskaxiyan ismaamuli kari la haddana in dhibaatada intaa leeg loogu sii daraa oo laga faa'iideysto duruftiisii dee waxaynu qiyaasi karno aynu odhan karno meel ku tiirin karno runtii ma aha aad iyo aad baan uga xunnahay waana waxyaala soo badanaya iminka dhacdooyin baa jira runtii intaas waa inta la maqlay ama social media la keenay aynu ka aragnay laakiin dee waxyaalo badan oo qarsoon baa jira oo intaa ka badan ayaa jira mar walbana way dhacaan waxaan soo jeedin lahaa inaan ku tanin lahaa in dadka loo helo horta meel laga difaaco oo daryeela oo daryeel u noqda da suuq ay iska daadsan yihiin waana meelaha sababta ugu nuglaadeen weeyaan cid waliba ay target ka dhigato ama ay durufaha ay kala kulmaan marka aad iyo aad baan runtii uga xunnahay wax rajaynaynaa marka dowladdu inay xil iska saarto dadka sidii ay noloshooda iyo xuquuqdooda ee u helin iyagoo waliba ka xuquuq badan ayaa dadkan kale oo dadkan kale iyagu isdifaaci karayaan waxyaalaha tacadiyada inta laag la kulma dadkan dad difaaca ma laha waxa dadkoodii dad ay ku noqdaan ma jiraan bulshada u dada marka waa arrin guud waxa rajaynaynaa dowladda laftirkeedu deynay dadka wax u qabato oo ay daryeesho runtii aad iyo aadna tacadiyadooda aan uga xunnahay ku dhaca Sheikh Shabcaan Ahmed Cabdullaahi ayaa ka waramay dhibaatada ka dhalan karta marka dib loo geysto dumarka qaba xanuunka maanka ilaahay saddex wuxuu ka qaaday qalinka tagliifka waa kii hurday ilaa uu soo baraarugo ilmaha yar ilaa uu qaangaadho iyo qofkii waalaa ilaa uu miirsanayo dadka waalwaalan maskaxdoodii ilaahay subxaana wa tacaala uu kala laabtay waajib weyn baa inaga saaran waajibka inaga saaran wuxuu yeelna daryeelo in jir ahaan iyo nolol ahaanba la daryeelo in lagu citidaayo lagu xadgudbo oo laga danaystaa ina waa musiibo aad iyo aad u weyn gaar ahaan kuwada dumarka ah
واحد أقصونا تقف مسلم كي واحد سمين يوم إنه الجزاء من جنس العمل أبالك إنه يهي سداد يشي سلم ده وادقنا إهل كاقة إيو دادك أتعشى هاي مصيبة دا أتسمي سي إنه كو صلابن إسو أدقى كو صلابن نلوش هذا أيا إنكار كو دعي إيداد با كو إمن إنكارا كو دعي وحوين رفات با كو إمن إلهينا وكل سوغي عقاب تيسي مركا القفان مدرين كيسو چوغين أدن تادا كقودتو وحان يرين عقاب أيا كو سوغي عقاب كالو دي إسلام كو دقي باتيرو أو قفك لغا چرو مركو كفسي سمايو وحوين إسلام كو وحو دقي عقاب آدي عدو عدك مركا وحان دوني يأينا والالا كو دهدو إلهي كبغضاء إلهي كبغضاء وحا أبداً دادك بالودة غارة هانقاتك استعمالا أبداً هاولها النوع عاصر رونتا لغما الليحدو وحاوهيان إلهي كيابا الشهودين وحا كو قدتان طريق الشرعيقا ها كو قدتا طريق قلدان ها كو قدنينا وهي النار بيدكو أروري نسا غرياقان مروهي بادن غهير أيا سيدداري الله شاكتاي إن آي لغما مارمان تاها إن لها لو حير العالين يدو مركا غباحانون كديمركا si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka jinsiga ah ee kaga imanaysa bulshadooda. Waxaan Soomaaliland dadka nugul waxaa la soo gudboonaada maxaa la tacadiyo badan ee dumarkuna waxa ay ku jiraan dadka nugul ee dumarka waliba markay aanu siinayna dumarka la nool xanuunada dhimirka ama xanuunada maskaxduna aad bay uga siin nugul yihiin ee waxa jira dhibaatooyin sanadada dambe soo kordhay oo aan arkayno hooyadeedo ama gabadheedo waalan suuqa joogta dhibaato caafimaad maskaxeed haysato ee hooy la aan haysato gaajo haysato haddana inay u dheertay tacadiyo ee maxallada galmo ama kufsi uu dheer yahay Soomaaliland sodonkaas sano ay jirtay waxay badan way ku guuleysatay laakiin waxyaabaha ku guuldareysatay waxa kamid ah inay soo saarto xeerar muhiim ah sida xeerka kufsiga uu ka yahay qofku ay ku cadaato qof maxallada ilaahay u keenay xanuunada dhimirka ee maskaxda la nool inuu dhibaatada sameeyay waa qof yacni ka dambi badan ama ka dambi culus ama ka ciqaab culus qofka xitaa kufsaday qof maskaxdiisu ay caadi tahay marka xeerkaas ayaa qeexi lahaa xeerkaas ayaa ciqaabi lahaa dadka dhibanaha ee maxaa dhibgeystaha ee dhibta u geystay qofka dhibanaha laakiin xeerki maanta ma jiro ee Soomaaliland waxay isticmaashaa xeer 1906kii la sameeyay 1906kiina hawlgalay xeerkaasi kuma cada mana qeexayo qof dhimirka xanuunsanaya qofka dhibaatada noocaas u sii geystay laakiin maanta waxaan u baahanahay xeer cad oo adag oo badbaadinaya oo ilaalinaya maxaa la yiraahdaa guud ahaan tacdiida galmada arinta kowaad waxaan dareemay madax meel ka sareeyso la taabtay ma jirto mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha qaranka in isaga ayaa wadankan maxaa la yiraahdaa masuulka oo masuulka kowaad ah kullukum mas'ul kullukum mas'ulatu an ra'iyatiha qof kasta nabi kaleysa jira muxuu yiri waa mas'ul waxana mas'ul ka yahay wixii la raaciyay mudane madaxweyne dadka waa lagu weydiin doonaa dhamaan maxaa la yiraahdaa qof kasta oo dhibaato soo gaadho tacadi soo gaadho waliba gaar ahaan dadka xanuunada maskaxda la nool gaar ahaan dumarka xanuunada maskaxda la nool ee dayacan daraato wiigii hore ama wiigii soo horreeyay gabadhii la soo qabtay ee magaalada Hargeysa laga soo qabtay ee umushay wiigii ku xigay gabar kale burca laga soo qabtay inkastoo imkaydana dhaqtarka weyn ay lagu xanaaneeyay joogto laakiin maxal maaha inaynu soo qabanno markay uur yeelato ee wax weyn marka koobaad ka hortag ayaa wanaagsan marka dadkeena waxaan u baahanahay ka waalid ahaan ka bulsho ahaan inaynu dib u noqono oo inoo eegno bal dadkeena xanuunsanaya inaynu magaalada ku sii deynay maanta anoo gaari wata hadaan jiiro magbaalay soo doonanaya laakiin qofka markii dhibaato soo gaaray soo qofna kama naxayo maalintaas wuxuu yeelanayaa adeer aabe walaal iyo inadeer buu yeelanayaa ee abti laakiin maanta intaba iyagoo nool ma kana hayaan mana daryeelayaan marka gaar ahaan dumarka xanuunsanaya dumar badan ba magaalooyinka dhex socda ama ha ahaato Hargeysa ama magaalooyinka kale ee Soomaaliland dumarkaas koow dawladdu inay dib u eegto labana in qoysaskooda dib u eegaan qodobkan ku soo gabagabeynayna waxa weeyaan war waxa hadaan doonayna waxaan inay meel adag ku xidhno oo in iska daba tirno cid inagu may soo duulin maanta gabadha xanuunsanaysa cid dhibaataysay waa nin reer Soomaalilandana nin Itoobiya ka yimid maaha nin Soomaalida kale ka yimidna maaha waa nin waliba reer Hargeysa ama magaalada ay ku nooshahay jooga weeyaan xeer baynu u baahanahay xeer baynu u baahanahay waxaan geed adag ku xidha oo inuu ku daba tirno haddii kale waxay noqonaysaa sanadba sanadka ka dambeeya inaynu sii galno god madow oo maxaa la yiraahdaa tacadiyada galmada waliba markay noqoto shalay toola gabadha nin baa kufsan jiray way markii waxba laga qaban way group baa lagu kufsaday markii waxba laga qaban way ninkii kufsaday baa dilay maanta waxa maraysa ragii inay rag wax ka dayaan waxaas oo dhan maxaa jaranjarada halka maxaa keenay waxa keenay kii ugu horeysa waxba laga qaban way laakiin wali alaan maanta qabashay leedahay shacab wadaad aqoonyahan dawlad in in meel uga soo wada istaagno Xamse Xayid wararka lanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa.